Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran waxaa laga joogaa muddo 4 bilood ah markii halkaan aynu soo nimid galfadhigii 44aad muddadaas intii lagu jiray waxaa dawladda u qabsomay hawlo badan oo muhiim ah dhinacyada siyaasadda amniga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaan idin ka siin doonaa warbixin kooban anigoo ogsoon in gudiyada baarlamaanka ay kormeerro ku tageen gobollada ay ka dhageysteen warbixinno hay-adaha fulinta ee dawladda mudan ayaa mar weyn waxaan markasta xusid mudan sida dadka reer Puntland ugu baraareen midnimada iyo dhismaha Puntland oo yegleelideedii hadda laga joogo 21 sano waxaa maanta haysanaa amni wanaagsan nidaam dawladeed oo hormuud u ah Soomaali inteeda kale adeeg bulsho oo ka socda daafaha dhulka Puntland hoos yimaado bulsho garaadkeeda siyaasadeed kobcay kaabayaal dhaqaale oo tis qaaday intaasoo horumar ah oo laga dhaxlay dhismaha Puntland waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo ay tahay in lagu faraadeego horena loo mariyo Puntland waxay bil ahaan iyo dad ahaan ka weyn tahay dalal badan oo caalamka ka tirsan shacabka Puntland iyo madaxdii kala duwaneed ee soo maamushay 21-kii sano ee la soo dhaafay waxay ku amaanan yihiin in iyaga oo kaligood isku tashanaya ay tabantaabiyeen maamulada dhulka baaxadda leh duruufo adagna ay marar badan kala soo gudboonaatay Puntland maanta hormuud iyo labeen waxa u ah inteena maanta nool iyo inta madashaan ku kulansan waxaa sidaa oo kale taariikhdu xusi doontaa wadar ahaan iyo qof ahaan sida aan u jihayno mustaqbalka Puntland annaga oo markasta garaadka ku hayna taariikhda aan leenahay iyo mabaadiidii loo aasaasay annaga oo ka duuleyna soo nooleynta maqaamka Puntland iyo inta iyo inay tahay in markasta da'yarta iyo shicibweynaha lagu baraarujiyo taariikhda Puntland waxaa si guul ah noogu soo qabsoomay maamuuska 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dawladda Puntland ee 1 Agoosto kaasoo laga dheehan karo baaxadda maamul iyo cudud ciidan ee Puntland leedahay Puntland waxaa loo aasaasay ilaalinta wadajirka dadka ee reer Puntland waxaana aad ugu bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaad oo nagala shaqeeyay in maanta 99% dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaad ay si buuxda ugu jirto gacanta dawladda Puntland waa guul iyo tusaale taariikhi ah oo waxtar weyn u leh wadajirkeenna iyo midnimadeenna waxaa naga go'an oo daacad naga ah dadaalna aan ku bixinaynaa ilaalinta wadajirka iyo soo celinta dhammaan dhulka Puntland oo aan ku rajo weynahay inuu dhaqso u soo gacan galo iyo maamulka Puntland mudan ayaa la mar weyn Puntland waxay qayb ka tahay dawladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaalka ah ayna muhiim tahay inay iskor joogtayaan labada heer haddaba marka la garowsado in waddankeenu ku jiro dib u dhis waxaa lama huraan ah in aan laga baqin in la doodo ama arrimaha qaybta lagu kala aragti duwanaado Puntland waa maamulka ugu facaweyn maamulada dalka waxay markasta hormuud u tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka kaasoo ay u aragto in haddii la dhammaystiro laguna shaqeeyo uu xallin karo khilaafaadka inta badan soo kala dhexgala dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dawladeed ka wada tashadaan sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka qaybsiga khayraadka iyo deeqaha saamaynta sharciyada doorashooyinka batroolka iyo maamulada maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad dhinaca kale waxaa lagama maarmaan ah in doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay iyada oo hannaanka loo maray uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dawladaha federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah haddii hannaan iyo sharciyad aan heshiis lagu ahayn la qabto waxay keenaysaa in doorashadaasi ay qabsoon weydo
waxaan u baahannahay in si wada jir ah aan ugu wada shaqayno sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho dhacda waqtigeedii laguna kalsoonaan karo hannaanka iyo sharciyada loo marayo. sida halka guddoomiyuhu ka sheegayna, dowladda Puntland oo wada jirta iyo shacabkeedu waxaa la gudboon inay marxaladda soo socota ay ka yeelato aragti arrimaha doorashada ee soo socda si loo ilaaliyo qabsoomidda doorashada iyo in la gaari waayey doorashadii qof iyo cod ah wixii looga gudbi lahaa. taasna waxaan rajaynaynaa iyadoo xukuumaddu hoggaamin doonto doodo arrimaha ku saabsan iyo shaqooyin la xiriira go-aanka midaysan laga qaadan doono in dhowaan aan u howlgeli doono qaybana laga bilaabay. Puntland marar badan waxay juhdi badan gelisay sidii dowladda federaalka ee hadda jirta ay inoogu wada adeegi lahayd una tisqaadi lahayd. waxaan ugu dambayn shirkii madasha madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku yeesheen garowga 5-11 May 2019 waxaa weli muuqata kala aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda labada heer. haddaba waxaan ku baaqaynaa in ay Puntland ay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato xallinta khilaafaadka ragaadiyey horumarka dalka iyo in la helo xasilooni siyaasadeed iyo madal wada hadal oo furan si caqabadaha taagan iyo kala aragti duwanaanshaha looga wada hadlo isla markaana lagu gudbo heshiis iyo afgarad rasmi ah in laga gaaro. mudan ayaalay mar weyn, dowladda Puntland waxay kaloo soo dhaweynaysaa dadaal kasta oo lagu raadinayo midnimada Soomaaliyeed iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taasoo loo maraayo sida uu qabo dastuurka qabyada ee federaalka. haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan wada hadallada dowladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland si xal waara loogu gaaro waa in wada hadallada dowladda Puntland qayb mug leh ka qaadataa, maadaama khilaafka xuduudeed uu kala dhexeeyo maamulka Soomaaliland si waafaqsan qodobka 53-aad farqadiisa labaad ee dastuurka qabyada ee dowladda federaalka. mudan ayaalay mar weyn, waxaan safar gaaban ku tegay waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo ujeedadiisu ahayd raadinta maalgashiyo caalami ah iyo xoojinta xiriirka waddamada daneeya arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. intaan safaradaas ku guda jiray, waxaan la kulmay qaybo ka mid a madaxda waddamadaas, shirkado caalami ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Kenya, Soomaalida iyo Oromada, ganacsato Itoobiyaana, sanduuqa maalgashiga Abudabi iyo shirkadda DP World taasoo gacanta ku haysa maamulka iyo ballaarinta dekedda Boosaaso. arrimahan DP World sida goonida ugala hadlay waxay ahaayeen caqabadaha keenay dib u dhaca mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, iyaga oo ka garaabay dib u dhacaas aanu ku heshiinay dardargelinta muddaysan oo waxqabadkeeda hore la arkaayo ka hor dhammaadka sannadkan. waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka waxay xiriir ganacsi oo ballaaran la leeyihiin dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. haddaba si loo horumariyo xiriirka ganacsi, waxaa ganacsatadii badneyd ee aan kula kulannay waddamadaas ku casuumay shirweynihii maalgashiga Puntland, iyaga oo ay dhammaantood ka soo qayb galeen shirweynahaas ballaaran, ballanna qaadeen maalgashiyo kala duwan oo ay ku samaynay doonaan Puntland. waxaa kaloo aan safar muddo bil ah qaatay ku tegay magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, kaasoo aan ugu kuurgalaya xaaladda horumarineed, mid dhaqan dhaqaale, mid amni. waxaana intii aan joogay kulamo muhiima la qaatay ganacsatada, odayaasha, waxgaradka haweenka, dhallinyarada, kulamadaas oo ay muhiimadooda ahayd isxog waraysi iyo kor u qaadidda xiriirka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga wada shaqeeyo arrimaha amniga, horumarinta iyo horumarinta dalka. waxaa sidoo kale xusid mudan shaqadii ballaarneed ee guddiga amniga gobolka Bari uu ka qabtay guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo hadda laga dareemayo isbeddel amni oo ballaaran. intaan Boosaaso ku sugnaa, waxaan kula kulannay ganacsato ka socota shirkadaha caalamiga ah oo daneeya maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka Puntland, sida eraboorka, maxjarka, macdanta, tamarta iyo biyaha, oo aan filayo in dhowaan ay ka howlgeli doonaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland marka ay soo dhammaystiraan daraasadaha lagu heshiiyey qaabka waxqabadka. Puntland waxay u jihaysan tahay dhanka dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga. waa inaynu ka maarannaa ku tiirsanaanta kaalmooyinka bini'aadamnimo, una soo jeesannaa ka faa'iidaysiga kheyraadka badan
ee aynu leenahay si loo gaaro horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Sidoo kale waxaan bartamihii bishan kaga qayb galnay wafdi aan hogaaminayay Kismaayo Cali Masaarka madaxweynaha Jubbaland. Intaan halkaas joogna waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, waxaana ku dhiirigelinay inay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo midnimada Jubbaland. Mudanayaal mar weyn, sidii aan kalfadhigii hore ku soo bandhignay qorshaha dowladda oo aan u qaybinay guddiyo heer wasaaradood ah, kuwaas oo aan dib u habeyn ku sameynay kuna koobnay afar guddi oo kala ah: guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, guddiga maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada, iyo guddiga arrimaha tayeynta iyo adeegyada horumarinta kaabayaasha. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa waxqabadkii wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda afartii bilood ee lasoo dhaafay. Mudanayaal iyo mar weyn, sidaan horey u ballan qaadnay, waxaan dhammaystirnay magacaabista guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, taasoo muujinaysa sida ay naga go'an tahay hirgelinta hannaanka xisbiyada badan iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay Puntland muddo dheer hiigsanaysay. Xukuumaddu waxay xilli hore sii bilowday qabashada shirar wada tashi iyo wacyigelin oo lagu gogolxaarayo nidaamka dimuqraadiyadda, oo ay ka qayb galeen hay-adaha dowladda, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga. Sidaa daraaddeed, waxaan golaha wakiilada ka codsanaynaa inay ansixiyaan guddiga si ay shaqadooda u dardargeliyaan. Si loo xoojiyo nidaamka maamul dejinta, waxay xukuumaddu ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baran, Xarfo, Buraan, Ufayn, Buurtinle iyo Buuhoodlo. Waxaa siyaasad ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas waxaa siyaaday ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas deegaanada laga dhisay, iyadoo laba guddoomiye ku xigeen ay ka heleen 5 gole deegaan ee u dambeysay. Waxaa kale oo arrimaha maamulka daadejinta dhinac socday diiwaangelinta tuulooyinka hoos yimaada 50 degmo ee Puntland si kor loogu qaado tayada maamul ee gobollada. Waxaa la magacaabay guddoomiyaasha gobollada Sanaag, Haylaan, Bari iyo Gardafuur si loo tayeeyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro, saraakiil sare ah iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada si ay uga shaqeeyaan dib u habaynta iyo tayeynta ciidanka. Waxaa la dhammaystiray dhismayaasha xeryaha tababarka ciidanka ee Xargoble iyo Abqaale. Waxaa dayactir lagu wadaa xerada Buucama iyo Baran. Waxaa socda tababarro ay ciidamadu dufca loogu xareynayo kulliyadaha Carmo iyo xeryaha 54aad Xargoble iyo Abqaale. Waxaa sidoo kale la howlgelin doonaa marka ay dhammaadaan xeryaha Buucama iyo Baran. Waxaa kale oo qorshahoodu dhammaaday dhismaha shan saldhig iyo dayactirka 10 saldhig booliis oo laga hirgelin doono deegaanada Puntland, isla markaasna loo qorsheeyey inay helaan agab ciidan oo isugu jira gaadiid iyo qalab isgaarsiineed. 4 bilood ee ugu dambeysay, waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey xaaladda guud ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxaa la qareemayey lana soo dhaweeyey qaybihii ugu dambeeyey ciidamada iyo saraakiisha ka soo baxay maamulka Soomaaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay garowsadeen qiimaha midnimada Puntland. Waxaa si diiran ugu bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guushaas taariikhiga. Mudanayaal mar weyn, si kor loogu qaado wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha, xukuumaddu waxay la saxiixatay Bangiga Adduunka, Midowda Yurub iyo GIZ 3 mashruuc oo waaweyn oo ku kacayso dhaqaale gaaraya 11 milyan oo wax looga qaban doono horumarinta biyaha, farsamada gacanta, la tacaalida oo adkaysiga abaaraha. Mashaariicdaasi waxay fuli doonaan gobollada Puntland oo dhow dhan. Si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka reer Puntland ku qabaan dowladdooda, waxaa si daahfurnaan u bilowday in 6 bilood mar warbixinta dakhliga lagu soo daabaco websiteka wasaaradda maaliyadda si muwaadin kasta noogula xisaabtamo. Haddaba waxaa websiteka ka heli kartaan warbixinta bilaha January ilaa June 2019. Waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey hantida maguursada ee dowladdu leedahay, laguna keydiyey hannaanka casriyeysan ee lagu maareeyo hantida dowladda. Maadaama aynu u gudubnay marxaladda horumarka, waxaan daahfurnay diyaarinta qorshaha horumarineed ee Puntland ee 5 sano ee soo socota 2020
waxaan wada tusiyo baaxad leh lala yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si aynu u diyaarino qorsho aynu leenahay maalgashanayno cid kasta oo Puntland danaynaysa ay inagu taageeri karaan iyadoo xukuumaddaydu xoogga saaraysa suuqgeynta xoolaha oo ah lafdhabar u ah dhaqaalaha. Waxaad ka dambuusaasa ka dhoofay 1,000,000 iyo bar oo isugu jira ari, geel iyo lo 4 bilooda lasoo dhaafay. Waxaa dadaal badan gelinay sidii aan suuqyo cusub ugu heli lahayn xoolaha Puntland. Waxaa Puntland soo booqday wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo ganacsato imaaraad ah. Waxaynu ku qanceen aqoonteenna, habka ay u shaqeeyaan maxjaradeenna, waxayna si rasmi ah inoo siiyeen ruqso aan xoolahena ugu iibgeyni karno dalka Imaaraadka. Markabkii ugu horreeyay ee wado xoolo loo dhoofinayo suuqyada Dubai wuxuu ka bixi doonaa caawa haddii Ilaahay muddo ka daboosaas. Waxaa sii wadaynaa suuqgeynta xoolaheenna iyadoo aan rajaynayno waddamo kale inay aqbali doonaan. Dhanka maalgashiga, waxaa guul ku soo qabsoomay shirkii maalgashiga Puntland bishii Sebtembar 2019, shirkaasoo ka soo qayb galeen 400 oo qof oo ka kala socday dowlado, ganacsato, aqoonyahan, diblomaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa ka mid ahaa 300 oo qof oo ka batalays oo kala matalays ilaa 130 shirkadood oo isugu jira ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ah oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisa sida France, Germany, Italy, UK, Slovakia, USA, Saudi Arabia, Imaarat, Turkey, China, India, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Zambia. Shirkadahaas oo ahaa kii ugu horreeyay ee maalgashi ah ee lagu qabto Soomaaliya. Sumcadda Puntland kor u qaaday waxaa ka soo baxay in shirka lagaga dhawaaqay maalgashiyo kala duwan oo laga hirgelin doono Puntland ayna ku bixi doonto 464 million saddexda sano ee soo socota, taasoo wax badan ka tari doonto kobaca dhaqaalaha, fursadaha shaqo oo abuuri doonta dhallinyarada Puntland. 4 shirkadood oo ka mid ah shirkadihii ballanqaadka maalgashiga sameeyey ayaa mar hore bilaabay qiimeynta barnaamijyada ay doonayaan in ay maalgashadaan. Sidoo kale waxaan geynay ganacsato Soomaaliya ajaanib ah magaalada Garacad si ay u soo qiimeeyaan howlaha dhismaha dekedda ee ka socda magaalada iyo fursadaha maalgashi ee ka furan. Dowladdu waxay fududeyn iyo taageero la garab taagan tahay shirkadaha maalgashiga diyaarka la ah. Waxaa dowladda soo dhaweynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed ee kuwa caalamiga ah inay maalgashi ku sameeyaan Puntland. Waxaa wafdi isugu jira dowladda iyo ganacsato oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ka qaybgaleen shirka Turkish Africa Investment Trade Summit oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa sii socon doona shirarka isdaba jooga oo lagu qaban doono waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa si maalgashiga rasmi ah Puntland uga bilowdo. Mudanayaale mar weyn, muddadii 4 bilood ee lasoo dhaafay waxaa deeq waxbarasho u helnay arday tiradoodu gaaraysa 443, kuwaasoo isugu jira 273 arday oo dalka dibaddiisa ah iyo 170 arday oo jaamacadaha dalka gudihiisa. Waxaa sidoo kale deeq waxbarasho loo fidiyey ardayda danyarta ah oo tiradoodu dhan tahay 2,506 arday oo dhigata dugsiyada hoose dhexe ee dhammaan gobollada Puntland. Deeqdaasoo isugu jirta ka taageeridda agabka waxbarashada iyo lacagaha iskuulka. Si looga jawaabo baahiyaha adeega caafimaad, waxaa la bilaabay dhismaha dhismayaasha xarumaha dhallaanka iyo hooyada oo gaaraya 16 iyo dhismaha xarumaha wasaaradda caafimaadka ay ku leeyihiin gobollada Midig iyo Nugaal. Waxaa la dhammaystiray heshiiska Bangiga Adduunka oo maalgelinaya mashruuc cusub oo laga hirgelin doono 166 tuulo oo 9 gobol ee Puntland ka mid ah, iyadoo aan ognahay in dalkeennu ku filneyn haqabtirka biyaha baahiyaha caafimaadka oo dhan. Waxaan suurtagelinay inaan u fududeyno shacabka helidda fiisaha caafimaadka ee lagu tegi karo waddanka India oo markii ugu horreysay si fudud dalka loogu qaatay iyadoo garowga jooga. Aanan rajaynayno inay fursadahaas sii socdaan. Iyadoo aan ognahay baahiyaha biyo
ee bulshadeennu qabto dhan magaalo iyo mid miyiba waxaa la qoday 4 ceel, waxaa la dayactiray 15 ceel, waxaa la sahmiyey 21 goobood, waxaa qorshaysan in la qodo 23 ceel oo cusub iyo dayactir 15 ceel kale ah. waxaa isna gebogebo maraaya saxiixa heshiiskii mashruuca uu midiga Yurub maalgelinayo oo kor loogu qaadayo biyaha magaalada Boosaaso. sidoo kale waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno shirkii maalgashiga kadib ballanqaad rasmi ah oo aan ka helnay sanduuqa maalgashiga Abudabay, kaasoo maalgelin doona horumarinta korontada magaalada Boosaaso. waxaa dhammaaday sahankii waxyeeladii roobka u geystay wadada Garowe Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. dib u dhiska wadooyinka oo burbur xoogan soo gaaray wuxuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka dadka. sidaa daraaddeed annaga oo siinayna ahmiyad gaar ah, waxaa heshiis isla gaarnay shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka Shiinaha inay fuliso dayactirka wadooyinka. waxaan 24-kii bishan Garowe noogu yimid madaxa shirkadda ee Geeska Afrika, waxaana ku heshiinay in dhismuhu bilowdo bilowga bisha Noveembar ee nagu soo aadan. dhanka wadada Garowe Gaalkacyo, waxaa soo idlaaday kala bixidii midowda Yurub iyo hay-adda GIZ kadib fashilkii ku yimid heshiiskii hore. waxaana wada hadal dheer kadib midowda Yurub isla ogolaanay in loo qoondeeyo 6 milyan oo yuuro dhismaha wadada, waxaana dhowaan la bixin doonaa qandaraas cusub ee dayactirka wadada Jalam Xarfo. sidoo kale waxaan ka helnay qoondo dhaqaale oo dhan 14 milyan Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu dhammaystiri doono wadada Xarfo ilaa Gaalkacyo, oo qorshuhu yahay in mashruucaas bilowdo bilowga sanadka cusub ee 2020-ka. waxayna dowladdu bixisay kharashkii dayactirka wadada leexsinka ah ee hadda isticmaalaan gaadiidka inta u dhaxaysa Buurtinle iyo Xarfo si ay u fududaato adeegsiga wadada Garowe iyo Boosaaso u dhaxaysa. ilaa iyo hadda waxaan ka helnay deeq hordhac ah dalka Imaaraadka oo 2 milyan ku deeqay. waxaan kaloo rajo weyn ka qabnaa dalka Shiinaha oo safiirkoodu uu imaan doono 2 maalmood kadib. waxaa kaloo furan oo inaan u raadino cid kale, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inaan heshiiska la galno shirkadda si ay shaqada u bilowdo. dhaqaalihii loogu talagalay anagu aan u wada hayn sida aad ku cad, sida kan Garowe uu lahaa Gaalkacyo dhaqaalihiisa inta badan laga helay African Development Bank iyo EU da, laakiin kan Boosaaso Garowe waxaan rajo weyn ku qabnaa inuu dhammaystirmo anagu u yaboo hudeyno gudaha iyo dibadda haddii la helno. waxaa socda dhismaha 11 wado, 3 wado oo solar la gelinayo, iyo dhismaha 2 xarumood dadweyne, taasoo qayb ka ah horumarinta degmooyinka. waxaa la bilaabay dhismaha wadada Galgala Gasho oo ah wada carakaawa dhererkeeduna yahay 7 kilomitir. waxaa la filayaa inay u dhammaato sida ugu dhaqsaha badan. waa meesha ugu adkayd ee Galgala in la gaaro ee caqabada ku ahayd. ilaahay idinkiisu waxaan rajaynayaa inay taasna fududaato si ammaanka ay qayb uga qaadato. waxaa sidoo kale socda dhismaha wadada Lafagurayo oo dhan 5 kilomitir. waa caqabada in la gaaro magaalada Caluule Saldhiga oo ahayd wadadaas, waxayna maraysaa meel gabagaba. waxaa dhammaad ah maraya wadooyinkaas hore waa carakaaweyn, waxaa dhammaad maraya 7 kilomitir oo dhismaha wadooyinka laamiga ah oo laga dhisayo magaalada Garowe iyo Galdhogob. waxaa socda dhismaha wejiga 2aad ee dekedda Garacad. dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in maalgashi dheeraad ah ay u hesho sidii si degdeg ah loogu dhammayn lahaa dekeddaas, taas oo wax badan kasoo kordhin doonta dhan dhaqaale, dhan shaqo abuur Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. waxaa dhowr beri ka hor booqday shirkado isugu jira oo ka socda dalka Hindiya ayaa waxay booqdeen magaalada Garacad iyo dhammaan geyga Puntland ilaa iyo Boosaaso iyo Sanaag intaba, oo indhaynay ku sameynayo mashaariicda ay maal gashan karaan. kulanaa xalaq la qaatay waxay runtii aad ugu faraxsanaayeen meelihii ay mareen. waxayn rajo weyn ka qabaan in iyaguna maalgashiga ay bilaabin doonaan waqti dhow hadii la helo. waxaan bilownay dhismaha iyo casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo iyo Garowe. waxaa sidoo kale la dhammaystiray qiimeynta dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo dowladda Puntland bixin doonta 200,000 oo ka mid ah 500,000 oo horumar lagu qiimeeyey. mudane waalii mar weyn Puntland waxay muddo dagaal kula jirtay argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Golis,
haddaba si wax looga qabto loona ciribtiro falalka ay geystaan argagixisada loona sugo xuduudaha Puntland, waxaan xoogga saarnay tayeynta hay-adaha amniga, cadaaladda iyo sirdoonka, kuwaasoo sidaan horay u soo sheegnay ay hadda u socdaan tababaro kala duwan. Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo ay wajahayaan dhallinyaradeen, taas oo marar badan ku kallifaysa dhallinyaro badan in ay waddanka ka cararaan. Waxaan xoogga saaraynaa dhiirigelinta maalgelinta socota, soo jiidashada maalgelinta dheeraad ah, iyo sare u qaadidda xirfadaha dhallinyarada si aan uga faa'iidaysano khayraadka aynu haysano. Taas waxaan dhinac wadnaa in aan abuurno ilo dakhli oo cusub, waxayna ku guulaysanay in aan si joogto ah u bixinno mushaharaadka iyo kharashka dowladda. Mudanayaalay mar weyn, waxaan in muddo ah caqabado ka jireen tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, waxaan ku guulaysanay inaan dib u eegis lagu sameeyo liiska shaqaalaha dowladda iyadoo la ogaado tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda u shaqeyn karta inta howlgabka ah iyo inta dhimatay. Waxaan bilownaa hannaan dib u habaynta darajooyinka iyo heerarka mushaharoodkooda shaqaalaha dowladda oo aan dib loo eegin tan iyo aasaaskii Puntland 1998. Dib u eegidda tani marka ay dhammaato waxaa la iswaafajin doonaa darajada shaqaalaha iyo heerka mushaharka ee ku habboon, dhinaca kale si sare loogu qaado wax soo saarka shaqaalaha dowladda. Waxaan dib u howlgelinay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda kaasoo bixin doona tababaro gaagaaban iyo kuwo waqtigeedu dheer yahay. Mudanayaani mar weyn, mudana guddoomiye, waxaan u rajaynayaa kalfadhiga guul. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii faahfaahin dheeri ah aad uga baahataan shaqooyinka qabsoomay, kuwa socda, iyo kuwa qorshaysan intaba. Ugu dambayn, waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 40-sanaad ee wakiilada Puntland. Waad mahadsantihiin. Puntland Post, warar sugan iyo warbixino dheelitiran.